dowladda federaalk ee soomaaliya ayaa laba toddobaad gudahood markii labaad waxay ka digtay in la sameeyo bannaanbax iyo sidoo kale isu imaantin dadweyne xilli dhowaan ay midooda musharaxiinta soomaaliya ku baaqeen in maalinta jimcaha la isugu soo baxo bannaanbixii labaad ee ka dhana dowladda madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo xoogaga mucaaradka ayaa hore u diiday amarka dowladda oo ahaa inaan la isu iman islamarkaana dhigay bannaanbax maalinkii lasoo dhaafay jimcihii wasiirka amniga dowladda federaalk ee soomaaliya ayaa mar labaad ka digaya in laysugu yimaado bannaanbaxyo bulshada laysugu keeno sida aad ka warqabtaan dowladdu markii ay lahayd isusoo baxa iyo isu imaadka faraha badan waa in la joojiyo oo la yareeyo oo laga bilaabo golihii wasiirada in lagu qabto zoom waxaa lagu dhisay qiimeyn la sameeyey oo xag caafimaad u badan iyo xag amni intaba qiimeyntaas la sameeyey oo aad loo soo daraaseeyey waqtina qaadatay lagana wada fadhiistay ayaa lagu saleeyey in isu soo baxyada iyo isu imaadyada la joojiyo wixii aan laga maarminna aad loo yareeyo qiimeyntaas ayada ah wax ka dambeeya ma jiraan sideedii bay u taagan tahay weliba waxaa dheeraad ah in uu soo kordhay khatarta caafimaad soo korortay oo sida aad ka warqabtiin dhammaantiin warbaahintu ka warqabto dhimashadii corona virus uu soo korinayay ay aad iyo aad u soo badatay oo wasaaradda caafimaadka iyo madaxda guud ahaan xukuumaddu habeenya maalin aysan nasan oo lagu mashquulshan yahay sidiiba dadka loo badbaadin lahaa waa idinka maqlaya mar walbaba qaylada ambalaasku inay habeenya maalin taaganta taasi waxay nagu sii adkaynaysaa marka in la sii yareeyo isu imaadka in la sii yareeyo wax kasta oo dadka isu keeni kara si khatarta caafimaadku ay u yaraato middaa amni ee aan maanta ka hadlayna ee qofkaa dadka jaakada tuurayana iyaduna waa dhib nagu soo kordhay oo nagu sii dhiirigelinaya inaan aanaan dhihi karin bulshada soomaaliyeed meel hees ugu timaado waayo mas-uuliyad baa na saaran mas-uuliyaddana saaranne waxaan u welwelaynaa sida waalidku u welwelo caruurtiisa u welwelo ninka mas-uulka ah bulshada dhan ayuu waalid u yahay sida waalidku uga welwelo caruurtiisa oo uu khatar kasta ama ha muuqato ama ha soo socoto ama ha filo oo uga hortegayo oo waxa ugu badanoo dadaala u bixinayo ayaa looga baahan yahay dowladdu inay intaasoo kale bixiso waxaa dhici karta dadka kaloo mas-uuliyaddu saarayn inaysan saa u fiirin inaysan saa u arag oo ay ayagu u arkaan dana ay ayagu leeyihiin oo gaaroo u muuqda inay ayagu raadsadaan ha dhowna mas-uuliyadda anaga nagu soo celiyaan sida aad ka warqabtaan bannaanbax guud ahaan waa la joojiyey ama ha naqdo mid dowladda lagu taageersan yahay ama ha naqdo mid looga soo horjeedo bannaanbaxna sideeda dowladduna waa soo saari kartaa dadka mucaaradkana waa soo saari karaan wax weyn ma aha in dowladdu soo saarto ama mucaaradku laakiin kulligood waa sharci darro ama dowladda ha lagu taageero ama ha looga soo horjeedo bannaanbax oo dhan waa sharci darro ciddii samaysane hadday ayada isxilqaanto maahay dowladdu uma dirin mana ogola gaar ahaan magaalada caasimaddu waa ka sii duwan tahay gobollada caasimadda waxaa jooga mas-uuliyiinta dhammayd waxaa jooga dowladdii waxaa jooga safaaradihii hubka ugu badan baa yaalla mudaaharaad hub wata oo hub dad hubaysan wataanna sideedaba lama ogolaa karo haddii ay dhacayso arrintaasi qiimeyn kale iyo cudurkoo naga yaraada iyo dhibaatadoo yaraata iyo arrinta amnigoo yaraata iyo qiimeyn kale unbay ku imaan kartaa go'aanku waa sidiisii qodob kale wuxuu yahay dad waxaa jira isxilqaamay sidaad ka ogtihiin baaqii baray ministerka uu soo jeediyey maalinta jimcaha oo uu ku baaqa wada hadla inuu furan yahay cid walba in lala hadlo inay furan tahay cid walba oo wanaagdoona wax kasta layska afgarto baaqaas baray ministerka uu soo jeediyey sidiisii u taagan yahay saacaddan iyo saakay iyo xalay iyo habeen horena baray ministerka iyo wasiirada iyo inti kaleoo mas-uuliyiina waxay kuwa jireen in lays afgarto oo laga wada hadlo waxa taagan welina waa socotaa cid albaabkaasi waa furan yahay sida baray ministerka ugu baaqa u furan yahay ma ogtahay inay somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu talagashay waxaa ka mid a abaalmarinahaas dahab microwaveyo tv-yo iyo moobilo dhammaan shirkadda samsung ah akoun lacagi ku jirto oo baanka dahab shiil ah dalxiis aad ku degto hudheellada damal iyo weliba toban gaadhi oo hayoondaay cusub ah kuwaas oo qaar ka midihi gaadhayaan qiimo $30,000 intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha
haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada ama aad tahay qof u adeegsada ee dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah ka qayb gal macmiil oo ka mid noqo guuleystayaasha si aad u hesho xog intan ka badan fadlan garaac 333 ama 111